halkani waa suuqa xamarweynaha ee magaalada Muqdisho waxa xalay uu ka kacay dab kaasi oo saameeyay ganacsiga yaryar ee maalgelinta ay u siiyaan ganacsatada Soomaaliyeed ee danyarta ah ganacsigaasi oo ay ku sameysteen sida ay sheegeen qaar ka mid ah dadkii halkaasi ku ganacsanayay in uu ahaa deymo ay bangiyada ka soo qaateen laakiin waxa khasaare xoog la soo gaaray dadkii ku shaqeysanayay suuqa kani ee xamarweyne waa booyid caadi oo gobolka Banaadir ka mid ah ay maatay xoogaa anaga waa dib ayaan ugu guran waxaan isdhahnaa booyidan ayaa xal u keenayso booyidiina cabaarka bacdi dibkii waa biyo ay ku furtay oke dib markaa biyo ay ku furtayna waan cabaarka bacdi waxay soo jartay biyaha go'an waa u yaraana 2 saacadood oo socday laakiinse markuba bilaabanayn 12 daqiiqo burburka oo zeedka 12 daqiiqo ahayd laakiinse macnaha markaa dimiskii wixii ay bilaabanaysan waa saacadooyin ay qaaday aniga dhankaas oo marwaas oo ahaan xijaabun ay gubteen xijaabadu waa nan badbaaday waa isku dayay gidaas waa kasoo qaaday gidii kale oo carfoon aan keenay miyadina koronta ayaa kusoo gooday wallaahi khasaare lama dhihi karo 3 dukaanaa inta ku laheen oo saad u camiran hantideen anagoo u jeeday dambas noqdeen soo dareenkeen waxaay lama soo koobi karo xanuun saad aan dareemaynaa bedel qaar qaba ilaahay na siyaadihi karnaa dukaamada maxaa lagu iibin jiray shoobinay ahaayeen 2 shoobin ahaayeen kuna baatiyaar caadi ah lagu gadaayey saas waa marka way dhamaadeen iyagii oo wax yar ka badbaadina inta kale waxaa ayagoo xiran ay dambas ku noqdeenba xalay ma timaadeen halka maqribka markaa soo baxnaan la soo wacay xamri jawaa ordo uu imaanay wax yar ka badbaadina inta kale waxaa nafteena oo ku badbaadsanba dabka maxaa sababay dabka koronta kacdaa la dhaayay alaabta ay nus waa baxsani nus waa naga gubad laakiin baradhi iyo basal iyo waxaas le waa dhar ma aha waa laga gaari anaga ma imaanin ilmihayga yaryarka imaadeen ani gurigeeyan joog qof xanuunsanaa baa hadda dadka guddiga leh ii waxay makasti ilaahay muqaadiridiisaa dhacday gurigiisa kii kasoo baxa mood guriga la geeyna naf wax ka weeg ma jiro kanna ilaaha keeni ilaaha uma xataa dhaqaynaa dabkan waxaa kii ka gaadiyey baabuurtii oo dabdamiska oo naga soo daahday haddii oo baabuurta xiyo imaan lahaayeen wax waa la cayman lahaa laakiin gaariyaashii hal baabuur oo dowladda hoose leedahay oo may booliiska leeyahay aa imaaday hasagiina biyihii wuxuu ku dhammeeyey halkii meel markii baabuurka dhammaaday intuu baxay intii la sugaayay aa dabkii sii kacay dhibaatada waxaa keentay marka dabdamis la-aantaa keentay soo daahay laakiin waxaan dhihi lahaa sideedaba barnaamijkan oo soo noqnoqonaya dowladda hoose siiba duqa magaalada Muqdisho iyo guddoomiyaha degmada Xamarweyne saan wax soconaya ma aha waa in jidad loo sameeyaa oo baabuurta ka soo geli karta haddii wax dhacaan saare isoo gaar waxaa ka mid ahaa qolba ay furnaa harqaana 6 harqaan iyo askafaalihiisa iyo dharkiisa iyo wixii meesha ku jira agab ah lagu shaqaynayo dhan hal xabo maanta ka badbaaday ma lahan taasna ilaahay qadartiisa ku dhacday qadartana waa aaminsanna ma fahantay intaas aan khasaare aan isoo gaaray aniga aan isleeyahay macnaha xalihaa waa imaaday dabkaasoo baxaya imaaday haddaa imaadana suuqu 4 dhinac gubanaya umaada haddaan dhahna waxaaga badbaadso waa badbaadi waa nafsadeedaaba qalqal gashayba anoo arkaya wixii sida ay ku gubteen aynu ku baaba'een khasaaraha shacabka soo gaaray wallaahi khasaare yar maaha khasaare weyn suuqa hadda aad arkaysid oo ilaa hadda dabka uu socdo oo la daminayo oo dabka xoogganaa oo weli ambalaasta ay taagan tahay sidaa ujeedaan waay marka dadka khasaaraha inta badan uu soo gaarin waa dadka danyarta ah weye oo lacagaha yaryarka oo wax kusii cadaysan jiray ciyaalkooda ka maarayn jiray gabdho waxaa jira agoonley ah oo nimankooda ka dhinteen ciyaalkaas ka maaraysan jiray sidii hilib ariga dadka xaraashlayaasha waxyaabaha jukuleedka waxyaabaha maamcaanka isku dhexleli jiray intaasaa u badanba hadda inta kale intaan la gaarin intaasaa maanta ciil meel la fadhiyo ee isleeyihiin biri xaggee wax ka keentaa xaggee ka shaqaysanaysaa anigaan kulamidaa ka mid ah meela afka aadiyey male meelaan ka shaqaysta ma lahan dowladda Soomaaliyeed waxaan ka codsanayaa inay gargaar deg ah noola soo dul istaagto dadka Soomaaliyeed ilaahay wax siiyeena dadkan dabka ku kacay walaalahooda inay soo garab istaagaan
gacan walaal lama u fidiyaan ka codsanaya macna xilligi dabku bilowday waan ka soo gaarnay xoga yar mar waxaan xakameeyay dadku sida ay ganacsiga u dhigteen ee aan ahayn wadooyinka furan marka waa dareemin kartaa waxdi gurmadka degdeg ahay inay meel ay marto ay weeydeen haddana in la eedeeyo dadweynuhu ma aragtay kulli dadweynuhu nama wada eedeen qof waxa laga yaabaa xataa qofkan eedeeyay in si wax ka yihiin inuu farsamada xataa fahmin in cilada marka jirto fahmin laakiin annagu waan ka jawaabnay boqolkiiba boqol waa dareemin kartaa inta saacadood ee waaxda gurmadku ay taagan tahay dabkan xalaa halkan waxaan ka tagnay toddoba saac waan ku soo rogaal celinay waxaan ka tagnay toban saac oo labaatan dhima saaka waan kana haddana diyaar baan nahay waa dareemin kartaa hawsha aan ku jirno iyo waajibka aan gudanayno waana waxa bulshada soomaaliyeed iyo adeega aan u hayno oon ka turjumayno waana waxa aan u tababaranahay dadweynaha waxaan ka codsanaynaa inayna dhaliishana laga korkufinin maanan anagu waxaan imaanay maqribka markaan tukanayba waan imaanaa laakiin goobo badan oo cariiri ahaa xaaladii oo adkaatay shacabkii oo gaadiidka ka leexanayn korontadii oo waday qaraxday adoo goob kala debinhayo oon howlgalkii zaa'id ugu jirno ilaa saddex baabuur ayaa dabgadaasheenna kasii qaraxaya oo meel kale sii qaraxaysa ganacsiga anagu waan dadaalnay waqtigii ugu habboonaana waan imaanay wixii qadar xaggeeda ka noqotayna haddee in nalaku eedeeyo ma ahan wax kastaahi waxaa loo baahan yahay horta in la fahmi karo waxaa dhacaysa gaarigaani hadda wuxuu gaariga karo wuxuu ka daba wadaa biyihii waa dareemi kartaa waa caawiye suu u dagaalamahaya afar damdamis oo kala jeedo oo mid walba booyada haysto wuxuu ku qasban yahay markii biyuhu go'aan ma dheera xarunteenna waa boon dheer taallada dhabarkeeda dambe hadduu biyihii doontay micnihii maaha inaan dabkii ka baxnay xataa waxaan dalbanna katarbiilada halkan soo cadaadisay oo waaxda gaadiidka gobolka banaadir ay leeyihiin oon isku shaqannahay waa ujeeddaa sida loo xiray oo loo xakameeyey haddaanaan xakamayn lahayn waa dareemi kartaa marwees wuxuu nala geli lahaa meel aan cabir ahayn sida koodka cadiga dhul aanba cabir ahayn ayuu dabku geli lahaa oo halaag badan ka dhalan lahaa laakiin waxaa ilaahay mahadiyay inuu intaan maaragtay ku koobmay anagu waajibaadkeenni waan gudina kor iyo hoose bushra cali nadiir c b a muqdisho kani waa premier wallet lacag ugu dir saaxiibkaaga ugu adeego meel kasta ku bixi biilasha u dir hana lagaaga soo dira meel walba ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga premier bank la soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale premier wallet